kulonto wanaagsan daawadayaal waa shabakadda wararka ee suldaanka t v o kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyee soomaaliya qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn taliyi hore nabad sugadda soomaaliya mahad maxamed salaad oo masar ka wada oloolo xooggan kidib go'aanadii uu qaatay oo ahaa in ninka ugu dhow kaahiro uu noqdo mahad salaad oo wararku sheegayaan in abaalmarinno cajiibay siisa dowladda masar maxaa ka mid a abaalmarinahaasi warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa madaxweynaha jabuuti oo qaaday tallaabo kaloo lama filaana kuna wajahan somaalilan saraakiil ka socda sirdoonka dalka jabuuti oo tegay goobihii maalmo ka hor ay tageen wafdiga etoobiya sida log haye buolaxaar iyo deegaano kaleoo hoos yimaada oo xeebta saaran warbixin culus ayaan kuu soo gudbi doonnaa xildhibaan maxamed abiib oo salka dhulka ugu dhifta faratoon iyo xeer ilaalintii ka dib markii go'aankii laga gaari rabay ay ka soo hor jeesteen xildhibaanadu maxay haddaba maleegayaan sirdoonka somalilan ka dib markii kooxda muuse iyo kulmiyaba i soristaag ku sameeyeen qorshihii maxamed abiib warbixin kaloo culus iyo dil iyo sidoo kale handadaad loo maleegayo xildhibaankaas warbixin ay nala wadaageen xubnaha u dhow ايان صدوك المقال كان كفا فاهد دونا يوراكي اوكو دبايي الصومالية حسن الشيخ محمود أو جهور ارسان حل بان اذى الدر ايه الدق اليوم اللي اسكو هستاف كورسيقا اي حكومة قطب داس ايان كفا فاهد دونا وركينا داوة وانا سديد ايالا بعتنكا بشه جولاي قطب كوبات ايان كوب اللابية agaasimihii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo shirdoonka qaranka ee soomaaliya mahad maxamed salaad ayaa magaalada kaahira ee dalka masar ka wada colo olo xooggan go'aanadii uu qaato ahaa in mahad uu noqdo ninka ugu dhow qaahira mahad salaad oo halkaas joogay muddooyinkii dambe ayaa la soo waranayaa in dowladda masar ay siise abaalmarin lacageed oy ugu tala gashay inuu ku galo doorashada galmudug dhowr milyan ayay lacagtu gaaraysaa in kastoo cadadda rasmiga ayna soo gaarin laakiin malaayiin dollar ayaa la soo warinayaa in kaahira ay ku abaal marisay taliyi hore ee nabad sugidda soomaaliya maxay tahay sababta loo abaalmariyey sidan ku baahinno wararkeenni hore maha salaad wuxuu ka shaqeeyey qorsho mu'aamarad oo halisa oo ku saabsan in xogta turkiga sirdoonka turkiga xogtiisa iyo intii uu ka hayay oo uu la wadaagay sirdoonka masar intii uu haa kursiga nabasoged iyo sidoo kale markii uu ka degayba iyadoo sirdoonka masar ay heleen macluumaad ku saabsan diyaaradaha bayrakdaar ee ka howlgala soomaaliya warshadaha soo saara hubka qayb ka mida saldhigga turki soom iyo saraakiisha turkigu qorshaha fog oo ay kala yihiin soomaaliya iyo siday u shaqeeyaan sirdoonka ankara taas ayaa ka dhigan in mahad salaad dukumentiyo macluumaad iyo xogo codad ay ku jiraan uu helay intii uu ahaa taliyaha nabad sugen maruu turkiga tegey iyo muqdisho kulammadi la qaatayba waxaa la soo waranayaa inuu sidooda ula wadaagay dowladda masar gaar ahaan sirdoonka masar sirdoonka masarna gacanta u sii geliyeen f b aida maraykanka waa faafaahin doonnaaye mahad intaas markii uu gudbiyo waxaa la leeyay abaalmarin ayuu ku helay saddex nuuc isugu jirto kow abaalmarin dhaqaale labo abaalmarin qoyseed oo qoyskiisa la siiye deganaansho weligood ay deganaan karaan qaahira iyo sidoo kale inuu noqdo furaha soomaaliya laga galo mahad salaad inaysan cid asaga ahayn waxba ka weydiin ننكي الصومالي أصوه باهدو مسؤول دولة دادن إساق اللوغي سوحيرو شاشو وحي تاهي مسر قال مساريها مس ومشرح مدحوينها قلمدو تاليه هرين بسوغة دا الصومالي ايا هاد دا كوصوغن مقالة القاهرة. قاهرة ايا دالك مصر وحونا هالك اسكاو دا كولا محيوغن ماانتا ايا بري مدى يتاهي قرامايو لكن لابدا سمدود ايو كسو داقايا قرونك ادن عبدالي عثمان ادن عد مهد shir ayuu ku qaban rabaa bishan gebagabadeeda soddonka bisha ilaa kowda bisha agosto isla magaalada muqdisho bartamaha bisha agostona wuxuu u guurayaa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda gelmudug siday muujinayaan ilowareedyadu ola olaha doorashada galmudug ayuu doonayaa taliyaha nabad sugiddu inuu xoogga saaro arrintaas ayaana ka dhigan miduu u arko inuu ku guulaysan karo hoggaanka galmudug ما هاد وحو السمية أرين مسول مسؤول أبنين مسؤولة إنو ابن حقو يا سلطان كتيف في اللو جاي إن دوكومنتيو يا وراقو إيش شوي دارس ده سردونا دا تركيا يا سوماليا أو كوشوي كمبيوتر كيسا كده منو جانتا كصاري سردون كمصر وحنا لسورنا يا إن وجود بيت دياردها ديار ذها خاب كي عيدا هول هالجلد أي iyo dhammaan wixii macluumaad oo ku saabsan xidriirka turkiga iyo soomaaliya taliyihi hore nabadsugidda ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo ballan qaaday wada shaqayn toosa albaabka dowladda soomaaliya ay ka soo gasho inuu noqdo dhanka kale caruurtiisa qoyskiisa iyo dhammaan ehelkiisa xubno ka mid ayaa la siiyey degganaansho kaahira taas ayaana ka dhigan go'aan kale oo weyn waxaana loo ballan qaaday in doorashada galmudug لغالا شاقي دونو إيو إن لا تاقيرو أو كو سابسان الرماها الصومالية حتى هاد ديب بري أو اسكو شرحو مدحوينها الصومالية إنه يعني مصر كو تاقيري كرتو فرصة ديهيس الرين تاس أيا آه الرين آدوين الرين تاكلالا يابكال إن سردون كي مصر حوكتي أو دن لوو إف بي آي دا, دا مرايكن كا مرايكن كونو أو قعان تاكور معلومات حيوغن أو أنكرا كو وانا arrin culeyskeeda leh waana dhaawac weyn oo soo gaaray soomaaliya warar hoose ayaa sheegaya in maraykanku lacag xooggan uu ku bixinayo raadinta xogaha abasiraha turkiga waana arrin culeys u keeni karta xidriirka turkiga iyo soomaaliya dowladda turkiga ayaa la soo warinayaa in ay aad uga xumaatay arrintan una sheegtay madaxweynaha soomaaliya inuu turkigu walaac ka qabo kalsoonida lagu qabi karo سردون كالصومالية يصاحبها حسن الشيق وركها كالوحي الشيقيان ان مدحوينها الصومالية وقاضي تلابع علوص وكو جهن ما الصلاة وحنصور تقاله ان حتى فلا صومالية اسهر استاقى يكوص مهى صومها سؤوسا وقى قيب قلن دو رشاد قلمن ورار كالوحي الشيقيان ان مدحوينها الصومالية عرحو قاكمو تشيي الرنتان مادام داوة وين أي تاي الصومالي تليه نفسو ayaa musharax u ah galmudug waxaana uu jaallanji xooggan kula jiraa axmed cabdikaariyo qoorqoor iyo rag kaloo jilib culusa kana mid yihiin kooxda iskuraran ee gelmudug arrintaas ayaa san noqon karta mid galaafata rajada mahasalaad ee galmudug iyo sidoo kale mid federaalku ay go'aan ka gaadhaan waxaana uu lumi karaa kalsoonnida u b d ay ku qabeen mahasalaad dhanka kale turkiga ayaa sidaan oo kale horay uga dacwooday sirdoonka masar oo basaasay xerada turkisom ee magaalada muqdisho taas oo qayb ka ahayd markii mahasalaad la magacaabay laba bilood kadib turkigu ayaana markaas si ba'an u weeraray masar ka dib markii masar ay keentay soomaaliya qalab lagu basaasay xerada muqdisho ku taalla taasoo xogtii xeradaas qayb ka mid a sidaanoo kale gacanta ugu gashay kaahira lama huba in mahasalaad markaas bixiye xogtan turkiga iyo soomaaliya ayaana hadda waxaa ka dhaxeeya xiriir wanaagsan waxaana warkii ugu dambeeyey uu hadda ahaa in erdogan baarlamaanka uu ka ansixiyey go'aanka ku saabsan ee in ciidan loo diro soomaliya wararkaasi waxa ku soo kordha waaneegi doonnaa madaxweynaha jabuutina waxuu qaaday tallaabo kalo culus oo ku wajahan somaalilan saraakiil ka socda sirdoonka jabuuti ayaa tegay boolaxaar ilaa lughaye maalma ka hor ay tageen halkaas saraakiil ka socda dowladda etoobiya kuwaas oo indhe indhayn iyo sidoo kale daraasaynba ku samaynayey xeebaha badda iyo sidoo kale dhinaca badda cas saylac ilaa buulaxaar ilaa lughaye ayaa la soo warinayaa inay tageen laba habeyn ka hor sirdoon ka socda dalka jabuuti sida warbixintu nagu soo gaarto saraakiishu nala wadaageen ku sugan dhinaca xeebaha waxay yimaadeen buulaxaar waxayna halkaas kula kulmeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo saraakiishooda waxay sidoo kale la kulmeen odayaal dhaqan waxaanay u sheegeen in dowladda jabuuti ay diyaar u tahay go'aan walba oo dadka deegaanku iskutash ay ku samay karaan dhinaca loghaye waxaa la soo waranayaa inay ku sugnaayeen muddo habiin iyo maalin ah halkaasina ay ku qaabileen dhinacyo kala duwan una sheegeen in jabuuti ay diyaar u tahay in isurustaag lagu samey damaca itoobiya in ciidanka deegaanka la xoojiyo in sidoo kale garabkaay uga baahan yihiin ismaaciil cumar geelle ay diyaar ula yihiin saraakiishan oo wakiilka arrintaasi ayaa ka dhigan jawaab cad oo jabuuti ay ka bixisay dalabkii ku saabsanaa in etoobiya saldhig ciidan iyo dekadba ay ka heli karto badda cas wallow culays weyn arrintaas ay ka jirto faafaahin intaasi ka dheer ka maan hilin dhanka kale saraakiisha ciidanka deegaanka oo la hadlay suldaanka t v waxay sheegeen inay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo sidoo kale inay doonayaan inay ka hor tagaan duullaanka addis ababa iyo muuse ay isku bahaysanayaan wax dhulka aga naga yaallaa ma jiraan diyaar ayaan nahay waxaan u diyaargarownay difaac iyo dagaal labadaba innagu haddaan nahay dadka deggan xeebaha gobolka awdal ee yasalal iyo gabiley iyo ceel sheek ilaa yo sidoo kale logu haye ilaa boolxaar waxay sheegeen inaysan haba yaraatee dhig jalaq u sii doonin fariimaha ka imaanaya hargeysa iyo adis ababa dad isku xidranna ay yihiin sidaas waxaa suldaanka u sheegay saraakiil uugagobola awdol taasi waxay ka dhigantaha diyaar garowgu inuu meeshii uga xoogganaa marayo dhinaca kale xildhibaan maxamed abiib yuusuf jaamac ayaa salka dhulka ugu dhiftay guddoomiye faratoon iyo sidoo kale xeer ilaalintii somaalilan ka dib warqadday soo dhoobdhoobeen arrintaas ayaa ka dhigan in maxamed abiib arintaasi uu ku guulaystay balse siday muujinayaan wararku maadaama muuse iyo kooxdiisa laga fishiliyey arintii ay maleegayeen waxaa hadda ay maleegi karaan qorshe dil loogu qorshaynayo xildhibaankan siday muujinayaan ilowareedyin xildhibaanada golaha wakiilada ayaa kulan aana caadi ahayn ku yeeshay magaalada hargeysa ujiedkiisa waxauu ahaa maamuuska xayuubin xildhibaan maxamed abiib yuusuf jaamac oo dacwad culus ay ku soo oogtay xeer ilaalinta somaalilan kiiska maxamed abiib ayaa waxaa ka soo kordhay arrin aan la filan kadib markii soo jeedin xeer ilaaliyaha guud uu ka hor yimid guddiga joogtada warbixinta lala wadaaga xildhibaannada sidoo kalena loo dusiyey warbaahinta ayaa lagu shaaciyey go'aanka guddiga waxaana lagu sheegay in soo jeedinta xeer ilaaliyuhu ee ku aadan xasaanadka xayuubinta xildhibaan maxamed abiib ay tahay mid sharci daraa -ha. haddaba guddigu iyagoo markaasi ka duulaya asbaabaha kor ku xusan waxay golaha wakiilada u xaqiijinayaan in soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud ee maamuuska xayuubinta mudane maxamed abiib ay tahay midaan sharci ahayn isla markaana ay ka hor imaanayso mas-uuliyadda xilgudasho ee mudanayaasha ku tilmaaman dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada xeer namber o labada kun ayaa lagu yidhi go'aanka ka soo baxay guddiga golaha wakiilada ee somaalilan guddigan ayaa sidoo kale xubnaha golaha wakiilada ugu baaqay inay ka dhiidhiyaan arrintan isla markaana ay cod ku diidaan soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud sidaas awgeed waxaanu mudanayaasha golaha u soo jeedinaynaa inay nagu raacaan isla markaana ay cod ku diidaan soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud intaasi kadib guddoomiyaha golaha wakiilada yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon ayaa soo xidhay fadhigii aan caadiga ahayn ee goloh uu u ballansanaa inuu go'aan lagaga gaaro dacwaddii xildhibaan maxamed abiib kadib markii golahuu buuxsami waayey kooram la'aan waxaana lagu ballamay inay dooddu halkaasi ka sii soconayso maxamed abiib oo haatan ku sugan magaalada borama ee gobolka awdal ayaa xeer ilaalintu waxay ku haysataa eedeymo e markaasi ay ku jirto in mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda soomaaliya ee dalka jabuuti uu la kulmay iyo in arrimaha somalilan uu kala hadlay xildhibaankan ayaa horey u tegay dalka jabuuti dabayaaqadii bishii mey ee sannadkan wuxuna safarkaas xaqiijiyey maalmo ka hor mar uu warbaahinta la hadlay isagoo sheegay in jubuuti uu u tegey baasaboor inuu ka soo qaatoo kaliy sida muujinayaan kooxda hadda kulmiya ee talada somaalilan haya waxay hadda qorshaynayaan haddii abiib uu ku soo laabto magaalada hargeysa inay ku qaadaan weerar dhabbagal ah oo naftiisa lagu qalqalgelinayo maadaama laga fishiliyey go'aankii ay ku doonayeen inay shacab ka dhigaan ilaawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in sirdoonka somaaliland ay abaabulayaan mu'aamarad xooggan oo qorshihiisu yahay in xildhibaankan weerardha bagala lagu qaado lagu cabsigeliyo aba lagu qaariijiyoba taas ayaana ah go'aan kale oo muuse iyo kooxdiisu ay si toos u maleegayaan lama oga meesha ku biyo shuba doonta arrintan wixii ku soo kordhas waaneegi doonaa gu ugu dambmadansomalixa maamd

madaxweynaha soomaaliya ayaa si gooni gooniya u qaabilay xildhibaanada labadan garab ah wuxuuna u sheegay arrintaas in meel layska dhigo laakiin uma suuro gelin in madaxweynaha soomaaliya uu ku qanciyo xildhibaanadan go'aankooda oo waxaa la soo warinayaa in arrintaasi ay tahay miduu ku qanci waayay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud lama oga meeshay arrintan ku biyo shubo doonto waxaase soo baxaya culeys weyn inuu jiro oo ah xildhibaanada labada aqal ee ka soo kala jeeda labadaasi dhinac kulan ayaa laga yaabaa aba lagu wadaaba aba kulanka ugu dambeeya inuu la yeesho xildhibaanada dir oo hadda uu la ballansan yahay madaxweynaha soomaaliya wuxuuna u sheegay ballantaas in go'aanka ugu dambeeya lagu gaari doono maxelal kale ayaa loo magacaabi doonaa oo la sii doonaa mise lama oga laakiin wararku waxay xaqiijinayaan inay jiraan iskudayo xooggan oo suuragal ka dhigaya dhacdooyinkaas inay noqon karaan kuwa daddejiya qorshaha iyo sidoo kale ajendayaasha loo arkiinay muhiim yihiin wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiisoo gudbi doonnaa oo wararkeenna damba ayaan ku faahfaahi doonnaa haddii alla qadaro inala jooga oo ku soo biiray suldaanka tv kaybtaanna halkan ayaan aku soo gabagabaynaya